كلمات وحان كورانا يا قولة الرئيس حمر اشتريت هذا السومالي لان لتلينيسي سومالي وحان كما ماذا في هدى الدبل ايهين هدى الدبل ايهين دبل ايهين قرصان الله هدى عدل التليني ان اوحيهين وحي بدبادلنا ان شعبك سيدا اي حول مني sida kanaacada la buufiyay shacabka hortooda ugu dhimanaya 250 qof marba laga soo qaadayo guri hoosti iyo tirada 700 ama 600 qof ee dhaawac la taahay ayay tala uga baahan ee Soomaaliland tala uga ma baahan kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaacaya ee marba 250 la waayay saacada gudahood taltashaday waaye badan iyo waqti badan ka soo baxay leh waaye aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday u wada siday uga wada hadlaan aan muddo 1-3 sanadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysa midna jirine ay dad isku tashaday yihiin marka waqti badan yey iskaga qaadina tooda tooda ha ku ekaade in 200 qof qol hoostii loo geliyay oo lagu doortay iyo nin dowlad 4 jeer iyo 5 jeer one man one vote madaxweynayaal isku bedelay iyo golayaal isku bedelay iyo nin guri hoostii lagu doortay waa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 qof gacanta u taageen ayaa maanta anaga talana siinay caabay ku tahay ummad reer Soomaaliland in hadalladaas oo kale soo gaadha taana qolada xamar ku fogaan maayo intaas aan kale